فقير أتاك لا أتلي من عطائك علي فصيب زنا بالنور والمدد. يا رسول الله من بيدي يا حبيب الله salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ramadaan kariim, kuna soo dhowaada mar kaleya barnaamijkeenii laafur redio hargeysa iyo afla xinog oo goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda redio hargeysa. afu cun haddaynin indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu shariyay geli bixi waxaad awoodan. barnaamijkeenan oo muddada aynu ku jirno bisha barakaysan ee ramadaan aynu si toosa halkan uga wada socon doona ayaa aalaaba waxaanu su-aalo kala duwan ku weydiinaa bulshada qaybaheeda kala duwan intii aanu la kulanno, islamarkaana ciddii sida saxda uga jawaabto abaalmarino aanu guddoonsiino. bal haddaba galabta qofka ugu horeeya ee barnaamijkeena ka qaybgelaya ha ku bilaabo magiciisa saddexan. bismillahi raxmaan raxiim. waan ku dhowey inshaallah. magacayga walaal axmed maxamedis. axmed, ramadaan kariim baanu ku leenahay. hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashaasi haddaad karata abaalmarinaya aflix inoo guddoonsiin doonta, haddii kalena waa inoo aqoon guud. su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa dagaalkii ugu dambeeyey nebigu galay, dagaalkii ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. bismillah, waxaan filayaa haddii aana khaldanayn tabuuk baanu haystaa. aad baad mahadsan tahay. su-aashaas sidii saxdayd baad uga jawaabtay. aflix inoog ayaa abaalmari guddoonsiin doonta. barnaamijyada noocana seed aragtaa? barnaamijyada noocan wallahi alxamdulillah, qofku inuu maskaxdiisa tijaabiyo waa tijaabi maskaxdaada la odhan jiro had iyo jeer. waqtigii caruurnimadee hal xiraalaha iyo had iyo jeer ayaa aada u badnaan jirtay. waxaa laga yaaba qofka markuu ugu yaryahay konton ama lixdan hal xiraalo ayaa waqtigaa waayo waqtigaa hore xagga diinta madaarisku aad buu hooseeyey oo maadigaas rinjeba four time de waqtigaanu ardaynimada anagu ahayn dhowrisiyey talaadkii. markaa had iyo jeer aad iyo jeer qof kasta dee waxaa lagu sharibi jiray maskaxdiisa su-aal qofku ka keena maskaxdiisu su-aal ka keenay ahaan jirtay. qofkan kalena inuu jawaab isagoo sameeyey ahaan jirtay. hal xiraalayaalba dee berigii hore had iyo jeer dee alcilmu bayn talaamiid baa laydhaho waxuu ku jiraa cilmigu dee ardayda dhexdooda ha. markaa walaal aada bay u fiican tahay runtii xaqiiqatan in waan ku taageersanay. aad baad mahadsantay ramadaan kariim baan ku leenahay. kusoo dhawo barnaamijka laaf radio hargeysa iyo afla xinog. ugu horeyn magacaaga saddexan? maxamed cabdisaama. maxamed, ramadaan kariim baanu ku leenahay. hal su-aal ayaan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garato abaalmarinaya afla xinog guddoonsiin doonta, haddii kalena aqoon karasun baynoo noqonaysaa. markaa su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, goorma ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida? aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan, samada siibin. ramadaan kariim baanu ku leenahay. aan hore ugu sii socdo, magacaaga saddexan? jaamac gille. jaamac, ramadaan kariim baanu ku leenahay. isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa, goorma ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu? 1983. isku day wanaagsan, samada siibin. ramadaan kariim baanu ku leenahay. barnaamijkeeni laaf radio hargeysa iyo afla xinog ayaan weli guda jirnaa. magacaaga saddexan? waxaweye ciise muuse cabdillaahi. ciise, ramadaan kariim baanu ku leenahay. su-aashaasi aan asxaabtaada weydiiyaan jecla adigana inaan ku weydiiyo, goorma ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida? wuxuu dhammaaday 1984. aad baad mahadsantahay, sidii saxdayd baad jawaabtaasi uga jawaabtay. afla xinog ayaa abaalmarin guddoonsiin doonta. barnaamijyada noocana sida arag? wallaahi waa barnaamijyo dee dadka lagu dhiirigelinaya in aqoontooda daheerkay taagan tahay loogu ogaado iyo dee ka faa'iidaysa dee cilmiga. waa xagaag dhegaystayaal, su-aalaha iyo barnaamijka mar kale ayaynu dib isugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayaysiisa. injineere hallow. hallow. cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuri yaqiin kuu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba. hallow. hallow. awtiista may maqashaa? haad baa kuu maqla. haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska ee cilladu waa qoliyadee ee saliidanay aflax keentee la yidhaahdo inoog bijiinka u isticmaal inoog. waxagee keenta midaa aflax
ayaantii alla keenaba ascaarba ah barooye ogaalkayda lahow ool aftan obadi weel oolyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku aflax baa dalka keena saliid weeye cajiibo la yidhaahdo inoo khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne inoog ee imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo kawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliiddu isticmaalo iyadoo saddex nooca aflax baa dalka keena waa saliidda inoog axsan weeye saliid haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan islisin amaba uu nadiif ku ahaado haddii ay jawaabtaadu tahay haa fadlan isticmaal hal doorka saliidaha iyo xaydhaha ee inog wixii faahfaahina intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu amaba seeqaraac telefon nambar 2043 amaba 47 eber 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 6 ballanteenu waa hal doorka saliidaha iyo xaydhaha ee inog qadarkaasi xaysiiskaana dhegaystayaal aynu intaasi kaga gudubno markan aynu dib ugu laabanno dhinacii su-aalaha iyo weliba dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijka barnaamijkeeni laf radio rkcy aflixnog aynu guda jirnaa magacaaga saddexan axmed cabdikhafaar axmed rabadaan kariim baanu ku leenahay hal su-aal ayaan ku weydiin doonaa su-aashaasi haddaad karato aflixinog ayaa abaalmarin gudoosiin doonta haddii kalena aqoonkorasuun bay noo noqonaysaa su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa riwaayadii la odhan jiray gaaraabidhaan abwaankii sameeyey kumu ahaa mana salaama bidaa sangu abwaan sangu ah iskuday wanaagsan samada siibin rabadan kariin baanu ku leenahay aan hore ugu sii socdo magacaago saddexan waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu cabdiwahaab su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa riwaayaddii gaaraabidhaan iyo sameeyey barnaamijkeeni laf radio argeysi iyo aflixinog ayaynu ku guda jirnaa ugu horeyn magacaago saddexan magacay waa cumar daawo ibraahim cumar soo dhow waan ku leenahay mar kale su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa riwaayaddii la odhan jiray gaaraabidhaan abwaankii sameeyey kuma aha riwaayaddii la odhan jiray gaaraabidhaan iyo horta riwaayadaha waan isku fiicnay be laakiin waxay isoo qabato gaaraabidhaan waxuu ahaa allaah mustacaan ninkaasi wallaahi way ka baqan yahay imanka aad baad mahadsantahay rabadan gariib baanu ku lahay kusoo dhawo barnaamijka laf radio argeysi aflixinog ugu horeyn magacaago saddexan waan ku dhowahay magacaaga cabdiraxmaan daahir xuseen cabdiraxmaan hal su-aal baan ku weydiinayaa su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa aflixinog gudoonsiin doontaa haddii kale aqoon kororsi ayaynu noqonaysaa markaan su-aashan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa riwaayaddii la odhan jiray gaaraabidhaan abwaankii sameeyey kuma aha riwaayadda wallaahi gaaraabidhaan karan maayo cadii samaysay aad baad mahadsantahay kusoo dhawo barnaamijka laf radio argeysi aflixinog ugu horeyn magacaago saddexan cali yuusuf muuse maxamuud cali rabadaan kariim baanu ku leenahay isla su-aashaan saaxiib ka weydiiy baan jeclay inaa ku weydiiyo riwaayaddii gaaraabidhaan abwaankii sameeyey kuma aha anio hadraawi baan umadi hadraawi a isku day wanaagsan samadaa siibin rabadaan kariim baanu ku leenahay waa hagaag dhegaystayaal qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeenna halkaasi ayaynu ku arkin doonaa haddii ebiqadro beri kalab ayaynu halkaasi ka sii anbaqaadi doonaa su-aashaasi inoo taagan inta ka horeysase anigiiyo intii kale igala qayb gasho waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo والبلدي